hoggaanka ugu sarreeya ee hay'adaha dowladda haweenka nagu matala si gaara guddoomiyaheenna meeshan waa goobtii koowaad oo burka lagu dubaayay laguna rusaynayay sabaayadda loorarka lagu xiraayo waxaa dhiman goobtii kale oo aada ogeydeen oo lagu diyaarinayay toonnada timirta sasinyaryaasha go'yaasha macawis ley iyo tuutahii oo naga horeeyo inaan u wada tagno annaga goobaha ay ku jiraan oo tooshkii leh oo sasinyarigii leh iyadana maalinteedaa la soo aadayaa diyaaradaha waa noo raran yihiin waa soconna sidaa u sheegteen waaye hoggaankeennana waa idinka goobtii koowaad marka indhihiinaad ku aragteen shaqadii inay socoto haddii allah awooda la ogolaado ilaa meesha ugu dambaysana sidii aad nagu hogaaminayseen baan u gaarsiinaynaa.